dhalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyay 4 sano ee lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Farmaajo. Horta madaxweyne Farmaajo ayaa noo keenay su-aal ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka keenay Maraykan markiisii hore oo siyaasadda ku gardaadiyay Soomaali baro caalamka baray. Jawaabta idinkaa idin daynaya. Wiilkan shalay ka doortay Soomaaliya oo dhan ayaa xun, marka qof laga yeelay ma jirtaan filaya. Intaas u dhaaf maayo xogaal baa tihiin 4 sanaba maraal doorasho dhici jirta dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha loo doortay muddo xileedkiisii uu dhameeyay isagoo sanad ku darsaday doorashada dalka ka dhacday waa looga adkaaday. Si sharaf badan ayuu ugu wareejiyay madaxweynihii xilka uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna waan arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 4 sano dalka hogaamiyey. 4 sano kadib doorashada dhacday, 6 bilood oo siyaada kadib quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa. Qaababkaas waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejinta ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo charterka ama axdiga qaramada midoobay. Waayahan waxaan maqlayay waa laga soo jiidaa Farmaajo meesha, dirbiyada looga soo daadanayaa. Noocaas xil wareejinta waxaa la weydiinayaa dadkii afkooda ka maqasheen meeshay ku qorantahay, meeshay ka soo xigteen. In doorasho dhacday ahayd la tartamo ee musharixi ku adkaada xilka loogu wareejiyay sida quruxda badneed ee Villa Soomaaliya xilalka laysugu wareejin jiray. In doorasho dhacdo isku dayda inta isku day ee dhacday aan rabaa in aan xasuusiyo. Midda koowaad waxay ahayday proportional representation closed list single constituency. Mathalada af Soomaaliga mathalada isu dheeli tiran liiska xiran ee hal deegaan doorasho. Waa qaab adduunka laga yaqaano oo anigaanu aan ka soo shaqeeyay markaan midowga Afrika ka shaqeynayay Liberia. Waxaa looga shaqeeyay oo doorasho uga dhacday Afghanistan, Pakistan iyo Iraq. Noocaasu nooca ugu fudud ee doorasho ay ku dhici karto qofii cudo waaye. Magaalo madaxdeeda dalalka idin sheegayo 100% ay ka liiteen Muqdisho siday tahay doorashana ka dhacday. Markii la diyaariyey waa la diiday, dadki diiday idin bari maayo waa taqaanaan. Noocaas lama rabaa la yidhi. Intay garoowa shir la isugu tegey miiska la saaraa la diiday. Waayahay waxaa la yidhi marka maxaan samaynaa. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay tiri qof iyo cod ayaan u diyaarinaynaa doorasho. Wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii 9-aad ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diyaariyay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo oo ay tartamaan. Tanaba fududaa la yidhi sharciga doorashooyinka ayuu diyaariyay xukuumaddii iyo baarlamaanka 10-aad. Madaxweynihii baa saxiixay waa la diiday. Ma xasuusataan? Waa isku daygii 2-aad. Doorashaa laga rabay dowladda madaxweyne Farmaajo maxaan samaynaa? Isjiijiid badan iyo dhibaatooyin fara badan oo waqti badan iyo juhdi badan ku baxeen waxaa la yidhi doorasho dadban aan qaadanno dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku heshiiyey. Markii lagu heshiiyey
arintaasu ma ahayn dastuuri, waxay ahayd heshiis siyaasadeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ansixiyay hadda xusuusataan. Iyadiiba haddana la diiday, yaa diiday? Ma dowladda diiday? Waa taqaanaan cidda diiday. Waxaa diiday dowlad goboleedada qaarkood iyo saaxiibada iyo walaalaha hotel Jaziira ku shirsan oo magacyada kala duwan oo faraha badan leh intay yihiin kala aqaanba. Wax badbaado qaran waa maqlayaa, musharixiin waa maqlayaa, mucaarad furuxa ka hadla taas. Marka doorashayaa diidan shacabiga Soomaaliyeed inuu fahmaa la rabaa. Doorasho waxaa diidan saddexda isku day ciddii hor istaagtay tiri maya. Dowladda madaxweyne Farmaajo in intii doorasho dhacdo xil wareejin oo calanka iyo xilka wareejiye maahine intaas ka hor intii ka horeysa waa joogayaa ama naca ama jeclaada. Waxa duruuftaana sida sharciga iyo qawaaniinta adduunka sidaa mudanayaal iyo marwooyin magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa lagu caasiyaa markasta. Markii musiibooyin dabiici ay ka dhacaan gobollada dalka, waa tii lacagta laga gurayo dayaaradaha inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida. Soomaa sida kow xuquuqdeedii la diiday ma istaasho waxba. Ya inta gobollada oo dhan masalad loo sameeyay xamar masalad ma istaahisho in la yiri waa ogtihiin. Kuwii diidayaa waxay rabaan inay dagaal haddana ka qarxiyaan ay burburto xuquuqdii. Xuquuqdii ummadan ka badan 3 milyan ee Soomaali ah masalad ma leh, canshuurteedana qaranka lagu maamulayaa, gobollada iyo dowlad goboleedana waa loo diraa oo ogtihiin, mid walba lacagaa looga diraa Muqdisho. Haddana wax xuquuqo male mana istaahisha ayaa meeshan lala soo istaagay. Waxaan aad ugu xumahay mas-uuliyiin dalkan soo hogaamisay heer kasta haddana damac kaga jiro inay xilka qabtaan inay xuquuqda caasimadda iyo dadkeeda inkiraan doorashana ka rabaan. Mahadsanta aad iyo aadan ula yaabanahay. Inta qaranka xilalka ugu sarreeya qaadanay oo karbadyo guduudana loo dhigay caalamka in aan ka tagna tuurna ee god qabiil u noqono Cali Maxamed Geedo kuma jira, laakiin waa ogtay inay socoto. Qabiil hadda uu macno leeyahay 30 sano ayaa la arkayay. Waa ka xumahay Xuseen Caydiid waa baxay ra-iisul wasaare xigeenkayga wasiirkaygii arrimaha gudaha Furux naftirkiisu wasiir dowla wii ahaa. Shuruud la'aan ayaan Villa Soomaaliya furuheedii ka qaaday qoyskii deganay oo taqaanan dekadda qoyskii joogan ka qaaday shuruud la'aan, aeroportka qoyskii Soomaaliyeed joogan ka qaaday shuruud la'aan, bangiga dhaxaan inta ka saarnaan isna soo u yaala ka dhigay xukuumaddaydii. Haddii la nacay qarannime dad nacay nagu jiraan ee loo naqanayo qabiil iyo aagag la kala xirto, waxaan maqlay maana dhaweed siyaasi dhahaya waa kala googoosanay xaafadihii, shiir kale waa go'da, kuwa kalena haddaan kala googoynaynaayo waa annaga degnay. Haddii sidaas la rabo, xarumaha idiin sheegaya qabaailkii deganay inaan furayaashood u celino sooma ma rabaan oo iyagii baa taagan oo nabad hala qaata halka ka akhrinay. Hawiya nabad ma rabo iyo dowlad ma rabo, waa beenowda xaaji hawiya leera waa ka xajiya waxaa soo ujeednaa. Mudanayaaliya marwooyin, inta adduunka dacaladiisa naga daawanaysa iyo intiina halka fadhidaba, Muqdisho quruxda ay leedahay waad ujeeddaan. Saraha dheedheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada maalidhowd waxaa igu yaabanay, waxaan la sheekaysanin ilaa 6 dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhaca.
inuu waalayahaan u malaynaya dad badan oo waalana waa nagu jiraan siyaasiyiintooda ha u badnaadaane lix dabaq oo dhisane wuxuuna ku leeyahay waa in dagaal dhaca hadda wasiirka arrimaha gudaha halka ka sheegay war xataa haddii balaayo dhacdo xaggee loo qaxa meel la aadi kara ma leh jaallaha weeye in wiilashiinee gabnihiin mar dambe dhintaan macno dare ku dhintaan daarahana ay dumaan guryuhu dumaan ee dhiig qulqulo xamar dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keenta soomaaliduna isu duceyso oo iswaaniso ayaa haboone soomaali badan oo waxaan ognahay muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa amisa waxaa nasiib darro ah fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa loo soo xambaarinayaa kuwa u dhasha xamar markaasay wadaan maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiina guba ilmihiina laaya daaraha iyo bangeyda quruxdu ha baabaado miraayadii soomaalida caasimadda ahuna ha baabaado waxaas waya waxa horta la rabo waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa shacabka soomaaliyeed ee gobolka banaadir jooga caasimadda jooga ee diiday yari maya walaalaha siyaasiyiinta aniguba musharaxaan ahay laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasho ay jirto idin dhaara maayo anigu xaafadahana idinka googoyn maayo in dhiig daatana ka shaqayn maayo ee ciddi ka shaqaynaysaan hogaaminaya in lala dagaalamo baahi uma qabno dagaal yaana la ku kalifin qofki rabta xil xil doorasho uu ka xigaa siyaasiyiinta damac uu ku jiro xilalka raadinaya inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan ha ogolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro maalinkaas cidda alla u qoro ama qofka alla u qoro guulaystana dhib la-aan inuu maxamed cabdulaahi farmaajo haddowna isagu guulaysan oo wareejinaya aniga shaki iga ma jiro mudan aliye marweyn waxaan idinkula dardaarmaynaa xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidno shacbiyow idinkaa la rabaa inaa iska celisaan wax xaafada la googoyn kara ma jiraan dalku ciidamo u leeyahay hay-ada amni u leeyahay mas-uuliyadooduna waa inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidiisa waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii qodob muhiima sheego siyaasiyiin soomaalinimo sheeganaya oo waxaan arkay idaacadaha la taagan ciidamada ha la kala wato oo cid walba qabiil walba ciidankiisa ha la baxo waxaan maqlayay kuwa dhahaya ciidamadu cadowga lama dagaalamaane annagayna la dagaalaman kuwa dhahaya war wiilasha dhimanaya iyo gabdhaha dhimanaya ee goobaha dagaalka guulaha ka soo hoynaya oo hadda meeshan war murtiyeedka loogu hambalyeynaya soo ciidamada qalabka sida maa yaa ma qaran baa jiri kara adduunka ciidan la-aan dalkay difaacayaan amnigay sugayaan maatada iyo shacbiga ilaalinayaan ciddii isku dayaysa inay been ka sheegto waxaa la rabaa anigu xogogaalaan ahay ciidamada la qorayo ee la leeyahay reer hebel baa qortay ciidama oo habeenaa la qoray waxba kama jiraan gobol aan laga soo qorin ciidamo inuuna jirin waa hubaa anigu aqaana waa oga ciddii rabta xogteedana taliyaasha ha u tagtee madaxweyne farmaajo iyaan la weydiinaya maxamed xuseen ragay yaan la weydiin taliyaasha hala weydiiyey ciidamaday qoriyaan waana taqaanaan oo idinka naftirkiina damaanada seexdaan ilan layskama aamini karee ugu dambeyntii waxaan rabaa jaalle hawiye waxaa ka maqan in la ii sheego hawiye waxaa ka maqan inaan fahmaan rabaa inaan jaahil ahaana u malaynaya anugu soomaaliya waa sidaad sheegteen 4.5 ay wax ku qaybsataa hawiye ama dalka madaxweynuu ka noqdaa ama ra-iisul wasaare soo ma hadda ma haysto ra-iisul wasaare maxamed xuseen roblamaa nin xun ah yaa maxaa loo dulminaa marka dadka madaxdu markay ahaayeen waa loo khidmaynayee maa loo khidmayay oo la yidhaahdo ra-iisul wasaare la dhaho shawrka qaranka soomaaliyeed qolka lagu gorfaynaya go-aanada qaranka lagu gaarayo
raisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada noo fadhiye wax naga maqan waxay yihiin ma sheegi kartaan ya iyaga ma la rabin madaxda kuweena oo hawiyo miyaan la rabin waa la rabaa soo ma codkiina waa yar yahay waxaan shaki aydan ku jiraa umaleynaya ma hotel jazeera telefoon la idin kaga soo diray codkiinu muxuu u yar yahay iyagaana masala iyagaa siyaasadda wakiilo noogu ah ra'iisul wasaar roble madaxweyne qoorqoor madaxweyne cali guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka duqa magaalada maxamed maxamuud felish in iyaga la dulminayo miyaadan arkayna waxaan idin kula talinayaa inaad ilaashataan mas-uuliyiinta idin masasha haddii wax yaroo khalada la arkana iyagaa la weydiinayaa laakiin dalka dagaal laga qarxinayaa waxaan hubaa fikirkooda maaha kuwa naga dhashay ee xaggaa jooga oo hadlaya waa walaalaheen laakiin waa loo soo dhiibay wax loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabiyaan anugu ma aqaan siday u fahmeen iyo siday u qaateen aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sharafta lehena casuumay ee isu keenay dad aan waayahaan is arag saaxiibo kale irdhoobay fursadahan oo kale guddoomiye hadday odayaashu ay gogoshaan oo kala dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto sidaad u fududaysataan oo kale inaad noogu fududaysaan kaa rajaynayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi